munaasabada lagu dahfurayay maqaayada iyo hoteelka Rayan ayaa maanta lagu qabtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo xaron cusub looga furay maqaayada xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya saraakiil ciidan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabada xargajirka ismaha hoteelka Rayan ugu horeyn milkiilaha hoteelka Rayan Maxamed Ciise Jaamac ayaa ka hadlay munaasabada barnaamijka halkan aan u imi waxay ahayd bal un inaan bulshadayda aan wax gaarsiiyo waxaan ka shaqeeyaa hoteel maqaayada ku leeyahay Canada waxaan maqaayada ku leeyahay oo ka shaqeeyaa UK London waxaan maqaayada ku leeyahay oo ka shaqeeyaa Copenhagen Denmark waxaan fursan waayay marka gurigii hooyo oo ku soo barto ku soo koray ku soo guursaday ku soo qababay oo ku soo aqliyeystay inaan marti ka ahaado ama ayaguna marti aan kala ahaan sidaas ayay ku weeymi codkaygii waxaan ku soo xoorinayaa waxaan idinkaga baahnaa idilhaan hiilo iyo garab istaag iyo gacan qabad iyo gardaadis intaasi kadib xildhibaan Saabir Shuuriye xildhibaan Dhaban Cad Senator Cabdixakiin Macalin iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Hodan ayaa kelmado kooban ka jeediyay munaasabadda xargajirka maqaayada iyo hoteelka Rayan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana leeyahay maxaa Ciise ku soo dhawaa magaalada Muqdisho waa soo daahday laakiin wali maaragtay waqtigii loo baahnaa waad ku soo aaday waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala hal Rayanka ma rabnay waxaan rabnaa rajaynaynaa in ganacsiga Ilaahay ku barakeeyo kadibna aad gaarsiisid Rayan 1 Rayan 2 Rayan 3 Rayan 4 insha Allahu oo magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale Soomaaliyeed galmudug kama marna hadaba jaaliyadii reer galmudug odageedii aad ahayd ee UK waxaan rajaynaynaa in aad maaragtay khibradda iyo ganacsiga iyo wanaaga aad runtii ku soo shaqeysay Ilaahayna ku soo barakeeyay inaad geyn doontid ilaa maaragtay galmudugna waan ka rajaynaynaa insha Allahu ta'ala aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa haddaad dal ka tagto siduu sheegay waa in wax lagu soo celiyaa cilmi buu ku soo celiyay geesinimu ku soo celiyay dadaal buu na tusay saayida sida rag hore sheega waa u ducaynaynaa hodanna nasiib bay yeelatay meelo badan bay leedahay oo sidaas oo kala laakiin dadaalka ay muujiyeen hambalyo gaar ah sida la sheegay Rayan meelo kale ku taalaa oo dalka dibadiisa marka inuu halkan ku soo biiriyo oo yimaado oo ku mahadsan yahay furaska iyo ka qaybgalka iyo dadka jaaniska ay heli karaan iyo meelaha tarfiiha iyo nasiinada loo tago ayuu kordhiyay marka aad u mahadsan yahay Allah u barakeeyo businesskiisa dhammaanti waan idin salaamayaa waa idin ka rajaynaya inaad hoteelka ku xirantaan ood kastamarkiisa noqotaan runtii annaga haddaan nahay maamulka degmada Hodan hal sano iyo maamulka cusub waxaan joognaa hal sano iyo dhowr bilood markii aan degmadan imaanaynay wajiyay lahayd maantana waji ayay leedahay haddii aysan jiri lahayn amniga maanta degmada ka muuqda dib u dhiska oo ugu horreeya wadooyinka iyo nadaafadda iyo bilicda ka muuqata degmada Hodan oo ay nagala qayb qaateen ganacsatada ugu horreeya ganacsadaha haddeer hantidiisa ku aaminay asagoo ka yimid wadamadaas ee halkan haddeer ka qudbeeyey runtii hoteelkan aa u jeedaan oo ganacsayahaas uu ku aaminay hantidiisii waxay markhaati ka tahay meesha aan u socono iyo meesha aan ka nimid Shafer Maxamed Shabelle TV Muqdisho